saddex jeer markaad seexanaysid suuradan akhri. haddii habeen walba markaad seexanaysid suuradan saddex jeer ka akhridid oo aad joogtaysid, waa markay taajirnimadaada furaheed aad gacanta ku dhigtid. run baan kuu sheegayaa, ilaahay arsaaqada ku waasicin doonaa. meel aadan filinaynin buu arsaaqada ilaahay kaaga shubi doonaa. waa arrin ay dad badanna ku liibaaneen. keli ah markaad seexanaysid saddex jeer suuradan akhri adigoo ka hormarinaya istikfaarta. suuradaasi maxay tahay? suuradaasaan kula wadaagayaa, adigana ha isku koobin. waxaan kaa codsanayaa inaad faafisid. khayrka marnaba ha yaraysan. faafinta arrin muhiim ah walaalkaaga aad u sheergarayday ayuu ilaahay xaajaadkaada kugu sahlayaa. muuqaalkan koobi linkiga 5 jeer u taabo, asxaabtaadana u gudbi si ay dhammaantood ugu wada faa'iidaystaan. suuradda waxaa weeyaan suuratul ikhlaas. habeen walba markaad seexanaysid saddex jeer oo keli ah ka akhri. waxaadna ka hormarisaa astakfirullaha wa atuubu ilayhi oo 100 jeer aad dhehaysid. kadib suuradda 3 jeer akhri, markaa kadibna ducayso, kadib seexo. arrinkaas bal joogtay oo maalmo kooban wad, kadibna arag sida ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha uu kugu qurxiyo. ilaahayna nolosha ha kuu qurxiyo ee muuqaalkan asxaabtada dhammaan gaarsii.